halkani waa xaafada Digaale oo ka tirsan degmada Maxamed Mooge. Waa xaafad ay ku nool yihiin dad danyar ah. Dadka xaafadan degan waa barakacayaashii laga soo raray xaafada Maxamed Mooge gaar ahaan cidifka Koonfur Galbeed ee magaalada Hargeysa. Laba sano ka horayay ahayd markii ay barakacayaashaas kaamamka laga soo raray loona raray halka ay imika degan yihiin. Maalmihii la raray oo aanu tagnay meesha loo raray oo Hargeysa u jirta 11 kilomitir qiyaas ahaan ayaa intii aanu sii soconnay waxoogaa markanu soconnay waxa naga libdhay muuqii magaalada Hargeysa. Dhulka aanu sii soconnay ma lahayn waddo, waana dhul buuro ah. Saddex buurood oo isxigay ayay nagu qaadatay in aanu kaga gudubno 30 daqiiqadood maadaama aanay wada jirin. Dadka dhulkaasi loo raray waxay noloshoodu ku tiirsanayd magaalada Hargeysa oo ay siyaabo kala duwan uga shaqaysan jireen. Kuwa dharmayda, kuwa dhagaxaana majay ururiya oo iibiya, iyo kuwa ka xamaashaya wixii la mid ah. Maaha meel ay lukaga iman karayaan kuna tegi karaan, mana jirin ilaa maalintii la raray waddo baabuurta u soo marto. Bas loo sameeyey xaafadda ayaa lagu raacaa 5,000 oo shilin maadaama uu masaafo dheer iyo waddo gudud iyo buuro leh uu ka soo gudbayo. 5,000 ay ku sii raaci lahaayeen iyo 5,000 ay kaga soo noqon lahaayeen magaalada Hargeysa oo 10,000 maba aha ama ma aha mid ka go'da. Laba sano ay noloshaasi ku jireen kadib ayaa imika la bilaabay in waddo loo sameeyo. Dad isxilqaamay ayaa imika bilaabay inay ku tabarucaan una dhisaan waddo ay nus kiilomitir dhammaystireen balse ay si tayo leh u sameeyeen. Intii kale way harsan tahay waddada, waxaanay u baahan tahay dhammaystirkeedu muwaadin inaad ka qayb qaadato oo wixii Alle ku siiyey aad wax kaga darsato. Horumarkeena dhiman nolosha.
gurbajoog reer Soomaaliland ee wadadan waa wadada isku xireysa degmadan ee maxamed hay maxamed mooge ilaa iyo airportka ilaa barigeeda marka waxa weeyaan sidii looga qayb qaadan lahaa boorta aniga nala gudboon hadaan nahay gurbajoog reer Soomaaliland wax qabadkii inaantay dadkii halkan ku noolaa dawladdii hoose haday tahay dawladda dhexe haday tahay haddii ay tahay dadka een uqaashi salaadintii kulli maanta goobjoog baan loo wada yahay waxaan ku boorinayaa ragga een deegaankan isgaar ahaan deegaankan inaantay u dhashay inay ka soo qayb qaataan wadada arkaysaan waa arkaysaan kaarbadkii baa la dhigay wadadii kaarbadka ahayd ayaa maanta la dhigay boortaas ay ka baxaysaa awal waxaan baan arki jiray gaari yar oo halkaan sidaa ka bax kolo ka soo noqonaya kolo hor u soconaya kolo dib u cararaya maanta nasiibku wuxuu ila kulmiyeed oo kaarbadkii la dhigay annaguna hayla tahay inaan waxba kala harin haddii ilaahay naftinu daayo insha allah bismillahi alkariim tanagala guddoon baanu khamaraynaa aad iyo aad uu mahadsantay waxaan kusoo dhoweynayaa suldaankii suldaan axmed cabdi gude bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal la slam marka hore ilaahay baynu mahadinaa jalla wacala ilaahay baynu mahadinaynaa wuxuu inoo fududeeyey inaynu arrintan oo nicmo lagu sheegi karo aynu bilownay mahadda koowaad ilaahay baa subxaana watacaala iskale alxamdu lilah ilaah waxaanu leenay noo siiyay mahadda labaad guddida xaafadda oo isqabanqaabisay oo uu guddoomiye ka yahay caaqil xasan ibraahim xuseen ayaa insha allahu tacaala guddidan aad iyo aad bay ugu mahadsayiin waayo firfircooni bay muujiyeen bini aadankuna marku xilkasnimo iyo dadaal uu la yimaado sidana kale midha loo gaadhaa guddidana waxaan leeyay aad iyo aad baad u mahadsantiin waa idin garab taaganahay guddoomiyaha degmada guddoomiyaha degmada maxamed hay maxamed mooge naasir caydiid oo isaguna had iyo jeer halka uu jooga mar walba meelaha horumarka ugu muhiimsan uu ka dhaqaaqay tahay marka isagana naasirna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay mar kasta degmadaad joogta inay noqoto ta ugu dhaqdhaqaaqa sarraysa waa kartidaada iyo ragganimadaada aad iyo aad baad u mahadsantahay adigu maca daalika saas oo kale waxaan maanta doonayaa reer maxamed mooge iyo degmadan maxamuud haybaba gaar ahaan geestan inaan kala hadlo qof muhiima waxbaynu hoos u odhan jirnay cabdiraxmaan cumaani maanta shaqadan isagaa bilaabay see iskuu dhiga guddidu markay u yimaadeen qaadhaankii ugu horreeyay ka codsaday qofkii ugu koowaad ee ku dhiirida bay odhan warnimaya waxaynu si hoos isu odhan jirnay shaqo la qastaa dhib iyo dheebba way leedahay cabdiraxmaan cumaani waxa la yahay xaafaday hoos ogaado aad ula shaqeeya la shaqeeya ninkaas muhiim buu yahay qofkuna hadduu muhiim yahay oo wixii uu maaragtay ragganimada uu isagu tabcado dadkana uu wax ka taro dee waxaan leeyahay xaafaddiiba isaga inoogu dhex jeclo badnaado qofkii ugu horreeyay guddidu markay u tagtay qaadhaankiisii intuu ballan qaaday kaga dhabeeyey ee qalabkiisii keenay maanta muuqaalkan sameeyey waa isagana waa kaas waxaan leeyahay isagana aad iyo aad baad mahadsan tahay halkii horeanu kaa joogi jirnay meel ka soo dhow oo aad iyo aad ugu soo dhowaadaan leeyahay xaafadda ninkan kana warhaya intaa kadib aad buu mahadsan yahay maayarka caasimadiyo account isagiyo guddidu ay wada sameeyeen waxaan filayaa maayarka maanta farriin u dirmayne accountkii guddidu waa bilaabmay kaaguna waa inu albaabadu furmaabay noqonaysaayo taasi waa wixii hore loo wada galay oo maayarku farriin caynkaa uma faanay nin heeganabuu haayo heegankii oo hadda qaybtiisun buu istaagaya waxa muhiim oo la tabayaa baa layidhi guddida waxaan leeyahay waa dadaalaysaan dowladda dhexe runtii dee guddiyada horumarintu wax badan bay uga baahan yihiin inay gacan ka helaan dowladda dhexe ama madaxweyne haato ama marwadoo ma laygu yidhi marbaabay qaybo ka ballan qaaday ha noqotee anigu waxaan filayaa maalintay is hortaagtaan inay horowni iyaguna idiga dhiibi doonaan marwada had iyo jeer waxaynu ku naqaanaa meelahay ka ballan qaada ama waxu ballan qaado haddaana iyadu halkan bay idiigu imeen iyadoo soconaysa hadday sidii hore lay sheegay marba waxu ballan qaada la yidhi wadadan marka waxaan leeyahy marwada qarankana mar wadadan digaale macnaha wadadan digaale oo isku xidhi doontaa wadadanay ka bilaabaysaa halkan shiraclay ka soo dhexbay ka bilaabaysaa ilaa xaafadda digaale isku xidhaysaa dadkii soomaalilan oo dhan ee dhinacan had iyo jeer ay wadooyinka cidhiidhigay nagu dhibayn marka madaarka loo tago waa madadii labaad ee madaarka si sahlan loogu tegayay soomaalilan oo dhan bay ka dhexaysaayo dee erboodka had iyo jeer cidhiidhi baynu ku marnaa waanu dee ummadda eeg xaafadda ha loogu tartamo xaafad xaafad in wadooyinka la samayso hadoogaada tani way ka duwan taha meelaynu wada leenoo dariiqa xidhiidhiyo inu wada marno madaarka ayay wadadan xidhiidhinaysaa waa tii labaad marka waxaan leeyahay reer hargeysoo dhan runtii aad bay ugu mahadsan yihiin oqaal waxa nagala qayb galay salaadiin maalintii xafladii salaantiidan deegaanka hargeysa haddana heegan oo ah meelo badan oo safarana ugu bixi doono kole ilaa wajaale noola bixi doono aan iska ogeyn way ka dhexaysaa deegaan hargeysoo dhan
نوالي با ماركتي أرني أدو وحيو قليو أيو لي هاي نقود دانا وحان لي هلا دردر قليو دولة دلحية مدحوينة أي مرودة بين الصامرة يعيد كستو أي خصيصو إن لو تقو أو قارانك لغا قادو قارانك إيه قف كستما هورتي سيديسا لغا قادو يا قارانك هقامين تقارانك إسكد دايو تاحق بابا الله يدوكو لهاي تي كاليقو ددك لغا قادو ينا والا يدوكو قادو يايو دي ماركتي قنع سطاها نقطو عيد كستو قمتشو بها نقطو عيد كستو deegan hargeysa oo dhan waa laga qaadiyaa wadada maxay yelay umaday ka dhaxaysay oo madarkay fududaysay isu socodka madarkay fududaysay halkaan aad ka soo dhacaysaa samxad iyo dhamaad ka wareegaysaa ilbirqsi baad ku taagantahay marka waxaan leeyahay reer Soomaaliland iyo deegan hargeysa oo dhan ama ganacsataha noqoto ama qurbajooga noqoto ama shaqaalaha dawladda ha noqoto qof qof baynu ka qaadanaa sida ugu degdegta badan insha Allah waa inoo dhamaata 5 km iyo badmiya lagu sheegay qiima ila 5 km iyo badba lagu sheegay walla ma dib qolo meter goor iman ee la dhigo salaama qolo meter ma salaama qolo meter ma maanta walla ma qolo meter illa 500 qolo walla wadaya illa 500 illa la dhameeyo umaan abdurrahman umaan illa 500 ayu si wadi doona waxaan leeyahay raganimu muujiyay gobanimu muujiyay kartibu muujiyay war xafad ay ka war hayay isagoo ku soo dhawaado qofka wax loo baahan yahay marku wax la yimaado ilaan hanti kala siin may sidii waad mahadsantay baa ku filan oo si dardar gelinaysoo dhiri gelinaysaa intii ka qayb gashay iyo intaan ka qayb gelin deegaan hargeysa iyo reer Soomaaliland aad baad u mahadsantay ku soo dhawaada baan leenahay wadadeen isugu tagnaa sida ugu dhaqsa badan nabi ilaahay tacaala waynu dhameystirnaa waynu dhameystiri doonaa salaadin badan baa ka qayb gali joonta hanti iyo higilba way u baahan yihiin wax la wada qabanaya danta guud wadadana wadadii hore waxay kaga dirdar badnaanaysaa dawa mushtaka saaxiib iyo mujtamaac badan ehel badan bay leedahay iyadu wadadka danaynaya aad u badan dee oo maaragtay madarka iyo isku xiraysa xafadaha kale isku soo xiraysa insha Allah marka ila digaalayn saaw dhigi doona biidnillaahi ta'aala hawsheenina tacabkeenina waa kaas oo waa muran la war dadkii wax oran laayo aad iyo jeer marka qaadaanka lagu qoro oran la dee goor ma la bilaabaya hadaba waa tan la bilaabay rag baa dhiiradayo ka bilaabay rag baa hantidoodii ku bilaabay adiguna ha haqra wixii aad isku qortay dadkii baan leena walaalayaal aad baad u mahadsantid dadkii qaadaanka ballan qaaday iyo kuwa ballan qaadi doona iyo dhamaan wa barakaat bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam niga magacayga waxa ilaahay naxariis ku wataa waxaan ka mid ahay odayaasha xaafadda ina moogid ama ba xaafadda een moogid tu kartid taas kuwa qaado odayaasha ka mid ahay een wadadan bilaabatay muddo dheer bal ka soo shaqeynaynay oo gudida xafada ina moogo qoodi bulshada sanaystay oo kan jineeyo Cabdullaahi oo xiyaasho iyo gudida sare ee aan la sameeyay xafada digaale ayaa iska kaashaday wax qabadkeed markii hore soo uriyay waxa Ilaahay khayr siiyay wax ka qabtay oo arinta dadan nala si baaciyay golaha deegaanka ee uu hoggaamiyaa uu yahay Cabdiraxmaan Sultalko golaha deegaanka way dadaalayaan inta dadba dadaal badan bay muujiyeen qalab badan bay noo keeneen ashuurteenu way muuqatay oo waxa weeye golaha deegaanku har iyo habeen waxay ugu hawlayeen in ay wax ka qabtaan xaafadda waxa uu leenahay waad ku mahadsantid golaha deegaanka waan ku salaamaynaa waa aad baan ku hambalyeynaynaa waliba in hambalyo gaar ah u tirinaa maayarka caasimadda Ramaa Sultalko cidii wax ka soo qootay wadadii waa taas wax leh waa naftaadeena nidaha jabin wadadan waa wada halbowla waa wadadii labaad ee isku xidhaysay madaarka iyo caasimadda Hargeysa haa caasimadda Hargeysa waxa leeyahay waliba waxay sii sahlaysaa qaybta bariga Hargeysa oo dhan destoosid magib garaysaa oo 4 km ee madaarka ku tagayay wareegi jireen waxa wax leh nin waliba way u baahantay wadadani war wa naftaadeena nidaha jabin leeyay nin walba nin wax xasanaad ku socon doona ninku wax yar ku daray nin wax way ku soo daraba waa qobin saay u qaawan tahay ayay qobin u tahay u furan tahay ninki wax ku soo darsanayna wax la war si dhaqsa wax lagu darsado khayraad iyo ilaahay dir miisaanka xasanaad keen ilaahay ku daro salaam alaykum walaalayaano Walla good show, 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 Walla good show,
dasho wallo dinto agu dawa me wala layalo udul kadul kena ande sane disai akura disai disai awala disai disai disa disa kulka disa wala layalo udul kadul kena Disai, akura disai, akura disai, disai, disa, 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 kulka disa. Walala ya alo, dulka dulkena. Dulkena. Sane disa, disa. Akura disa, disa. Disa. Awala disa, disa. Disa, disa, kulka disa. Wadarar shaqe. Wadidit kasay wa darar shaqe wadidit kasay hor markeena diman nolol damaysa nolol damaysa yaxsa aan ku kanidisa wa darar shaqe wadidit kasay wa darar shaqe wa Oru marke na diman, nolol damaysa, nolol damaysa. Dakhse amku gane disa. Walalaya alo, dulka dulkena. Dulkena. Andesane disai. Disai. Akura disai disai. Disai. Awada disne disai. Disa disa, kulka disa. Walalaya alo. Disa, disa, kulka disa. Walala ya alo, dulka dulkena. Dulkena. Andesa ne disa, disa. Akura disa, disa, disa. Awada disa, disa. Disa, disa, kulka disa. Wixii tabarucaad ah ee aad kaga qayb galayso qaraanka dhismaha wadada ku soo dir akoonka dahabshiil iyo saad ee shaashada kaaga muuqda